Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan ikhtiyaartana daawanaysa idilkiiba meel kasto ay joogtaan. Jimca wanaagsan. Taariikhdu waa 3da bisha May sanadka 2024. Waa maalinnimo Jimca ah. Barnaamijkana waa kii ugu horeeyay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyo kala duwan. Kooxda Kataa'ibul Qassam ee ururka Hamas garabkiisa militariga ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo inay ku duqeeyeen xarumo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Haddaba maxaa khasaaraha uu soo gaaray ciidamada Israa'iil? Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay war soo saareen ku saabsan khasaare ciidankooda ka soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza. Haddaba tafaasiisha dagaalkaasi dhacay iyo waxa loo adeegsaday ayaa iyana barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ee adduunka ayaa waxa ay soo saartay war saxaafadeed ay kaga hadlayso dhibaato la sheegay in maxkamadda iyo shaqaalaheedaba lagu hayo. Haddaba yaa ku haya macalinka weyn iyo xertiisa miya, Israa'iil miya? Tafaasiil ayaan iyana arrintaa idinkaga hayaa. Haddaba wararkaasi iyo kuwo kale waan idiin soo gudbin doonaa iyo inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Markan waxaan ku hormaraynaa saacadihii lasoo dhaafay dagaallo goos-goos ah ayaa waxay ka dhaceen magaalada Gaza. Kataa'ibul Qassam waxay sheegtay inay gantaalo ku asqaysiisay xarun ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Maalmahan gantaalo waxay la baratay halis ah hubiyaashii kuwa ka waaweyn oo gantaalo waaweyna aan gaarsiisnayn ayaa inta loo rakibto a Israa'iil nagta looga dhigaa. Marka Al Jazeera waxay leedahay Kataa'ibul Qassam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidamada gumaystaha kuwaasoo ku sugnaa deegaanka la yiraahdo Need Saariim, waxaana ku garaacnay dhaheen sawaariiq ayaan ku garaacnay, gantaalo ayaan ku garaacnay. Haddaba Kataa'ibul Cizzaddiin wal Qassaam, garabka militariga xarakada muqaawamada Islaamiga Hamas, ayaa waxay leedahay inay bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha Israa'iil ee iyagu markaa xarunta ka dhigtay deegaanka la yiraahdo Need Saariim, waxaana ku duqeynay dhaheen gantaalaha riddadoodu gaaban tahay ee dhumucdoodu tahay 114 millimitir. Waa kaas maalmahan. Marka gantaalahan oo 114 millimitir ah ayaa nagta looga geliyaa, qayladoodana waa la socotaa. Waw, qaylaa la socotaa leeyahay gantaalahaas. Waa marka waa gantaalo cajiiba leeyahay. Marka maxay yiraahdeen Israa'iil? Israa'iil marka ciidankeeda iyaduna war soo saaray. Haddaba Al Jazeera waxay sidoo kale qoreysaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen 5 ka mid ah ciidankooda inay dhaawacmeen 24 saac ee lasoo dhaafay. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in 5 ka mid ah ciidamadooda saacadihii lasoo dhaafay 24 saac ay markaa ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay Gaza. Haddaba warbixinta ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan, iyagoo ku daabacay bogagga taageera ciidanka, in tirada askarta dhaawacantay ee ciidamada Israa'iil ilaa laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday ay kor u kaceen 3,337. Waa tahay marka waxaa lagu leeyahay ciidankaasaa naga dhaawacmay 5 askari bis. Nimankan Al Qassaamna waxay leeyihiin sida roobkii aan uga dhignay gantaalahan 114 dhumucdoodu tahay ayaanu ku garaacnay saldhigooda. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu xiisaha leh barnaamijka ee isaguna qodobada xiisaha leh ka mid a waxa uu yahay maxkamadda dembiyada adduunka ayaa waxay soo saartay war saxaafadeed. War saxaafadeedkaas waxay kaga hadlaysay xaaladda maxkamaddu ay ku sugan tahay. Waxay ku muujinaysaa war saxaafadeedka maxkamaddu cadaadis inuu saaray, cadaadiska waaba iqarsee hanjabaado xataa inay ku jiraan loo hanjabayo. Yaa u hanjabi kara marka maxkamadda? Yaa u hanjabay? Yaa loo malaynayaa?
marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin shaki iyuusan idinka gelin hanjabaadda cid kale maaha macalinka weyne ka imaanaysaa sababta waxay yidhaahdeen tusaale waxay u soo qaadanayaan dhowaan warbixintii uu soo saaray uu ku yidhi ma ku dhacdo awoodaheedana ka mid ma aha maxkamadda dembiyadu inay madaxda Israa'iil waaran u jarto oo ha la soo xiro tidhaahdo suuragal maa marka waxay yidhahdeen yaa kaloo u hanjabaahay waa u jeedaaday maxkamaddu cid kale kama hadlayso laakiin maxkamaddu iyadu magacyo ma sheegin laakiin waxay sheegtay inay arrintaa jirto weliba waxaa sidoo kale ku jira riboorkeeda shaqaalaheeda handadaadu inay saameynayso oo la handadayo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa ku baaqaysa in la joojiyo iskudayga lagu cabsigelinayo mas-uuliyiinteeda xafiiska dacwadoogaha dembiyada caalamiga ayaa sheegay inay jiraan dano laga leeyahay baaritaanada maxkamadda isagoo muujiyey sida ay maxkamaddu u fahamsan tahay walaacyada rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee la xiriira baaritaanka ay samaynayso maxkamadda waxa uu ku baaqay bayaan uu soo saaray in la joojiyo dhammaan iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo laguna cabsi geliyo ama lagu sameeyo oo saameyn ay ku yeeshaan mas-uuliyiinta maxkamadda isagoo xusay in madaxbannaanida iyo dhexdhexaadnimada maxkamaddu ay wiiqmayso marka ay shakhsiyaadku u hanjabaan inay ka aargoosan doonaan ama ay shaqaalaheeda dhibaatayn doonaan waxa uu sheegay inuu hanjabaya in u hanjabidda maxkamadda xitaa iyada oo aan wax tallaabo ah laga qaadin ay noqon karto oo ay keeni karto dembi ka dhan ah maamulka cadaaladda ee hoos yimaada xeerarkii lagu heshiiyey Roma tani waxay timid kadib markii ay soo baxeen warbixinno ku saabsan walaaca dowladda Israa'iil ay ka qabto maxkamadda dembiyada inay soo saarto amar qabasho ah oo ka dhan ah madaxda sare ee Israa'iil kaasoo la xiriira dagaalada ka soconaya marinka Gaza waa kaas maxkamadda marka warkeedu waa cad yahay waa la hantaday waa loo hanjabay waxayna keenaysaa in madax bannaanida maxkamadda meel looga dhacay leedahay iyo dhexdhexaadnimadeeda heshiiskii lagu heshiiyey in maxkamaddu madax bannaanaato oo adduunka ku heshiiyo Roma la dhaa xeerkii Roma ayaa lagu tumanaya marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin cid kale maaha macalinka weyn iyo Israa'iil iyo lawan sheekada marka in loo hanjabo maxkamaddii weyneyd ee adduunka ayay maraysaa waa arki doonaa wixii warare soo kordha wararkaasu waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee dunida ku soo kordhay wixii fakar ee aragti aa qabtaan loogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijkana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga wada barnaamijyada ay u gaaraan inta nagu cusubna fadlan nagu soo biira barnaamijka subscribe saar youtube-ka facebook-gana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho mar kale waxaan u mahadcelinayaa inta mar walba barnaamijka ka qayb qaadata soo qorida qaybta fariimaha iyo commentska oo aragtiyadooda halkaa ku cabbira inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamij kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan nabadgelyo